ciidamada gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanka Buulakuno iyo deegaano kale oo dhaca dhul beereedka dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Balcad. Howlgalka waa mid qorsheysan, ayaana saraakiisha ciidamada ee horkacyay waxay sheegeen inay ku dileen 4 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana intaas ay ku dareen inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay sheegeen in ay howlgalku ay ku qabteen. Howlgalka ayaana ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay heleen xog la xiriirtiin tuulooyinka qaar ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna ay ka baxeen. Tani markii ciidamada dowladda isku fidiyeen dhammaan deegaanada isku xiraan degmooyinka Balcad iyo Afgooye, isla markaana ciidamadu ay deganaayeen dhulka beeraleyda, ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa ugu digtay dadka beeraleyda iyo sidoo kale ganacsatadu inay u hoggaansamaan amarada isku dayga ah ee Al-Shabaab.